E=mc² waa foormulka ugu caansan dunida ee dadka intooda badan ay yaqaaniin. Foormulkani waxa uu bedelay fakanka nolosha iyo aragtida bani'aadamka koonku uu ka haystay. Albert Einstein isaga oo 20 sano jir ah ayuu qaladaad ku tilmaamay physics-kii dunida muqaddaska ka ahaa ee Isaac Newton. That mass and energy are both different manifestations of the same thing. Einstein waxa uu bedelay aragtidii koonka xilligii Newton la aaminsanaa. Waxa uuna sidoo kale Einstein ina fahamsiiyey walaxdii energy-ga, space-ka iyo waqtiga in xiriir uu ka dhexeeyo. Einstein formuladiisa marka tiyoori ahaan gudaha loo galo waxa ay sharaxaad caqli iyo cilmi waaqici ah ay ka bixinayaan aayadaha Qur'aanka, suurada Sajd aayadda 5aad iyo suurada Macaarij aayadda 4aad. Waxa uuna sidoo kale foormulkani burburin uu u yahay boqolaal shubho oo dadka diinta Islaamka ay ku weeraan, sida koonka inta uusan Alle abuurin ka hor xaggee ayuu Alle jiray, muxuuse sameynaya ama hadda muxuu Alle qabanayaa, iyo su'aalaha ah dadka hadda dhimanaya iyo kuwa qiyaamaha xilli u dhow dhiman doona maxay kumanaan sano qabriga dhexdiisa ay ugu sugayaan ama halkaasi loogu cadaabayaa. Foormulkani maadaama dhammaan shubhooyinkani oo dhan aas-aaskooda uu burburinayo, waxaan u kala qaybin doonaa muuqaalka laba qaybood: qaybta diinta iyo foormulkani relativity-ga iyo burburinta shubhooyinkani aan uga hadli doono waxaan soo gelin doonaa muuqaalkaasi channel-keena kale. Muuqaalkanise waxaan kaga hadli doonaa oo keliya foormulkani aragtida koonku inaga siinaya iyo waxa uu yahay xagalka fiisigiska marka laga eego. Si aan u bilowno muuqaalkeena, haddii aad ka hesho muuqaaladani sayniska caynkani oo kale ah laak inaad saarto, waxay inaga caawin doontaa in muuqaaladani oo kale diyaarintoodu xoogga aan saarno. Mahadsani. Waagii hore xilliga Newton, koonku waxaa laga aaminsanaa inuu yahay mid ku dhisan xeeranka Newton. Koonka oo dhan walax walba waxa ay ku jirtaa dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaqanina walaxba walaxda kale culays ayay ku haysaa. Koonka oo dhanna mekaanizmku u shaqeynaya habkani ayaa lagu qeexi jiray. Balse Albert Einstein markuu u yimid waxa uu qalqal geliyey foormulkii muqaddaska dunida ka ahaa ee gravitationka. Principle-ka Isaac Newton waxa uu ahaa walxuhu hadba culayskoodu qaankood qaan kale waa ay soo jiitaan. Balse Einstein fikirkani daciif inuu yahay wax ay ka dhiman yihiin ayuu sheegay. Isaac Newton markuu u aaminsanaa haddii tufaax dhulka uu ku soo dhaco, tufaax ayaa dhulka haddii la isku dhufto masaafada u dhexaysa laba jibaabkeedana loo qeybiyo, natiijada ka soo baxdana haddii lagu dhufto nambar ka sugan ee gravity-ga waxaa la heli karaa quwadda shayga. Einstein waxa uu sheegay foormulkani in wax ay ka dhiman yihiin, waayo Einstein waxaa ka dhaadhacsanayd walxaha culayskoodu in aysan keenin isu soo jiidashadooda. Waxa uuna ku fakaray Einstein laba walax dhexdoodu in ay ka dhexayso walax kale oo aanan xisaabta lagu darin, waana mabkii uu hormarinay fikirkiisa relativity-ga. Macluumaadkani waxaa muhiim ka ah oo keliya inaan fahmno in xilliga Newton moodeelka koonka oo dhan inuu ku dhisnaa awoodda cufisjiidadka. Einstein waxa uu yimi walaxda iyo sheega space-ka iyo waqtiga waa kuwa midkood midka kale xiriir uu ka dhexeeyo. Haddii dib aan ugu soo laabano classic physics-kii Newton, waxa uu sheegay in waqtiga iyo space-ka xiriir uusan ka dhexeynin. Calashaan xilligii Newton waxaa la aaminsanaa waqtiga inuusan ku xirnayn space-ka, maadada ama cufisjiidadka. Qofka dunida halka uu doona ha joogo, waqtiga si isku wada mid ah ayuu ugu socon doonaa. Fakankani iska badaa in dood laga keeno dunida oo dhan waxa uu u noqday mid marjac ah ilaa Einstein uu ka yimid. Einstein maqaalkiisu ugu horey ee uu faafiyey 1905-tii waxa uu ku sheegay hadal aad muhiim u ah. Waxa uuna yimi energy-ga iyo maadadu waa laba shay oo isku mid ah, balse waa waxyaabo siyaabo kala duwan loogu dhawaaqo. Waxa uuna sheegay foormulkani E oo ah energy-ga in uu la mid yahay walaxda oo M ah oo lagu dhuftay xawaaraha ilayska oo laba jibaaran. Si kale oo fudud, Einstein waxa uu ina leeyahay moobeelkaaga wuxuu isku bedeli karaa form energy ah, xitaa adiga ayaa macquula isla adiga oo walaxa in energy aad noqoto, sida asalkeenaba energy caanadoo elementiyo aanan noolayn na looga abuuray. Tanina waa qaanuunka thermodynamic-ga koowaad ee ilaalinta energy-ga, conservation law. Waxa ayna ardaydu ku qaataan galaaska form 1. Luuqad kale oo fudud, Einstein waxa uu ina leeyahay haddii aad wax cabirayso sida asalka ah, waxaad cabiri kartaa oo keliya walaxdaasi energy-geeda guud oo keliya.
haddaba Einstein intaa oo kaliya kuma uusan ekaan waxa uu ku daray haddii lagu dhufto xawaaraha ilayska oo laba jibaaran. Ilmiga fiisigisku waxyaabaha ugu badan ee ardayda ay ku dhibsadaan kuna nacaan waa xisaabaadka xawaaraha iyo dhaqdhaqaaqa, yacni nambarada oo badan, balse koonka oo dhan ilaa innaga maadaama dhaqdhaqaaq aan ku joogno xisaabinta dhaqdhaqaaqeena iyo xawaaruhu waxa ay muhiim u tahay inaan fahamno sida koonku u shaqeeyo. General relativity-ga Einstein waxa uu noo sheegayaa in walaxdu energy isku bedeli karto ama walaxduba energy ay tahay, waqtiga iyo space-kuna in xiriir ay ka dhexeeyaan. Waxa uuna soo saaray Einstein qaanuunka nisbiyada ama relativity-ga. Qaanuunkani waxa uu leeyahay walaxdu xawaaraheeda mar walba ee zaa'id uu noqdo, walaxdaasi waqtiga ay ku socoto aad ayuu u soo yaraanayaa, waana halka laga keenay in waqtiga lagu safan karo. Haddii aadan daawan muuqaalka aan kaga hadlay time travel-ka qaybtiisa koowaad, xagga sare muuqaalka kaaga muuqdo waad ka daawan kartaa. Qaanuunkanina hab aad u fudud haddii aan u sharaxo, Einstein waxa uu ina leeyahay haddii zaa'id aan u xawaaro dheerayno, saacaddeena tartiib ayay u socon doontaa. Kaba soo qaad in aan soo booqanay meero aad u dheer oo boqolaal milyan oo ilays ah inoo jira. Haddii aan qaadanay shay aad u xawaaro dheeraya, waqtigeena aad ayuu u soo yaraan doonaa, sababtoo ah waqtigu waxa uu si toos ah ula xiriiraa qalooca isbayska. Dadka dunida jooga marka ay boqolaal sano u tahay, innagu saacaddeena waxa ay sheegi doontaa 10 sano oo keliya. Tanina waa mid jaamacadaha adduunka oo dhan ay tijaabiyeen, mana aha mid doodka taagan. Mabda'a kale ee Einstein waxa uu leeyahay walxuhu mar walba ee xawaarahoodu uu ziyaado, walaxdaasi qayb ka mid ah waxay isku beddeshaa kinetic energy. Tanina waxaa tusaale u noqon kara haddii qof laambad uu soo qaato kadibna laambadaasi uu shito, waxaa laambadda ka bixi doona ilays iftiin ah. Laambadda gudaheeda mar walba ee wax un ay ka baxayaan qayb ka mid ah laambaddu waxay isku beddelaysaa energy la gubay, waxaana soo yaraanaya culayska iyo energy-ga laambadda maadaama wax ay ka baxayaan. Tanina ma aha mid dadka miisaankooda ama cabbinkooda lagu ogaan karo, balse si practical ah waa mid dadka si fudud ay ku aqbali karaan. Sidaasi darteeda ayuu leeyahay Einstein walaxdu mar walba ee xawaaraheedu uu ziyaado qayb ka mid ah kinetic energy ayay isku beddeshaa. Faransiibka kale ee relativity-ga waxa uu leeyahay walaxdu xawaaraheeda mar walba ee uu ziyaado waxaa soo gaabanaya dhidhanka ay jari doonto, mana jiri karo wax xawaaraha ilayska ka dheerayn kara. Waxyaabahan oo dhan waxay hoogdhac u ahaayeen inaan fahamno fikirka Albert Einstein sida adduunka habkan ugu fakir lahayn uu isbeddel ugu keenay. Si uusan muuqaalku u dheeraan, Einstein formulkiisa waxaa lagu soo koobi karaa in adduunka oo dhan uu ka dhigay mid isku xirxiran, waqtiga iyo maadada, energy-ga iyo space-ka. Koonka dhexdiisana waqtiga iyo energy-ga faafitaankiisuna space-ku waa uu ku leexi karaa. Sistemka qoraxdeena maadaama qoraxda ay tahay xidiga ugu weyn ee dunida iyo dhammaan meerayaasha ee qoraxda ku dul wareegsanaya, innagu waxa aynu nahay marka qawaacidda Einsteinna loo eego dad ku dhex socda godka waqtiga iyo space-ka, waayo xidiga qoraxda ayaa liicay isbayska culayskeeda darteeda. Sidaasi darteeda godka waqtiga ee qoraxda ina siisa ayaa time-keenuna uu ku socdaa, isbayskeenuna waa mid liican. Waagii Newton isbayska oo dhan mid toosan ayaa loo haystay, Albert Einstein dunida oo dhan mid isku xirxiran oo dinaamik ah maadaama formuladiisu uu ku qeexay lagana fahmay waqtiga, maadadii, energy-ga dunida oo dhan, aragti iyo faham cusub ayay ku noqotay. Ilaa formulkani loo adeegsaday walax u beddelisteeda energy-ga, samaynta nukliyanka iyo duulitaanka diyaaradaha iyo matooyada dhaqdhaqaaqooda,